gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii September 17 uu ka hadlay. Heshiiskii September 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaana waxba laga bedelin oo hore loogu socdo waxyaabihii yararka ahaa oo laisku qabtana, si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo. Laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aada looga fakaray, aada looga shaqeeyey in la iska ilaaliyo in wax laga bedelo. Ugu dambeyntii waxaa noo soo baxay xildhibaano nambarkooda uu sheegay gudoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha allah in la dardargeliyo intaasan, oo madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarahuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeelay hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxaana laga sugaayo ummadda Soomaaliyeed naga sugayso waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu u tartami karo. Insha allahna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi ah ay noogu dhammaato. Wasalaamu calaykum.